عسك مالنتا عالمي اه املسوين كا ايشان تمي ايا مغالا ده هرقيسا لغو قبطين عسك مالنتا وحاكسو قيب غلي وزير كا وزارة ده هرمالنتا عافماد كا جمهورية ده سومالي لان كل ده عافماد كا ايدال كا جامع بها هاي ده الدولة ده يكو عالمي اه مودان ايا مرتشارف غلي وغرين وحا مناسبات ده سيكا هذا شيء اقاسمها فلينتا ee ururka umulisooyinka yar neersiga Soomaaliland khatara Cali Ciigaal iyadoona ka warbixisay xuska maalinta umulisooyinka iyo waxyaabihii loo aasaasay iyo waliba doorka umulisooyinku ku leeyihiin bulshada maanta waxaan eegaynaa oo in uu isugu nimi hortay inaan u dabaal degno maalintii adduunka umulisooyinka maalinta adduunka umulisooyinka muhiimadeedu waxa yaan waxa adduunka la gartay in umulisadu 189 hooyada dhalaanka iyo dhalaanka dhimashadooda ay iyadu gacanta ku hayso waxa looga jeeda in ay umulisadu u baahan tahay tayeyn gaar ah shaqada ay qabato lagu xuso that's why maalin gaar ah loogu sameeyay umulisooyinka adduunka waayo marka umulisadu muhiim u tahay waa shaqada ay qabato shaqada umulisooyinka marka cilmi baaris lagu sameeyay waxa la arkay adduunka oo dhan in hadii la tayeeyo umulisada iyo shaqada ay qabato ay automatically ضيع هويدة إيو دلانكا كدعا ويران إيو أو أي أمرسادو سيديتن إيو شان بقول كيب سيديتن إيو شان قعانتا كو هايسو إيو شقادا ومشا إيو بوسنيتلكا سيدا وحابا كسي فوق أو كسي بدن إني أمرسادو رونتي قعانتا كو هايسو هويدو مركي دالتا إلا مالين تا إيمانيس وايو وحا قعانتا كو هايسا مركي بيبي جيهين وحا لسيني أمينيزيشن سكيت أخطركا waxa in ay gacanta ku haysa ee xagga xaaladaha in ee caadada in inta markay ku dhacdo dhibaatooyin baa uga yimaada uurkii baa ku xiga waxa ku xiga in inay de umushi umul ka bixitaankii dambe ee postnatal time ki annin waxa jirta menopause aan iska ilowno inta ugu badan oo umrisadu wali gacanta ay ku hayso hooyadii hadii ay tahay de waliba qaybta dhakhtarka ee gynecologyga waayo obstetrics umbaa la xasuustaa gynecologyna meesha ku jirta umulisada gacanta ku haysa sidaa darteed ayay umulisadu tayeyn u baahantay gaar ah marka maanta International Confederation of Midwives ururka adduunka oo dhan ee umulisooyinku iskugu ururaan oo SLNMA ay ka qayb tahay oo ay partner ka tahay oo ay registered ka tahay waxay xoogga saarayaan xoogga la saaray la isku afkartay adduunka oo dhan in a climate change ka maanta jira umulisa la'aanteed aan laga baxaynin hooyada iyo dhallaanka iyo family-gii oo dhan hadduu qaxbaco haddii drought ay jirto oo in biyo la waayo haddii dadka guuraaga la eego meelaha degan yihiin iyo meelaha kala joogaan haddii la eego dagaalada sokeeye ama shisheeye qaxoontiga haddii la eego umulisada gacanta markasta ku haysa hooyadii iyo dhallaankii waxa qaxaana waa dumar iyo ciyaal soma so muhiimadda maanta leedahay waliba focuska maanta la saaray waxa yaan climate change ka in umulisada oo la tayeeyo oo la caawiyo oo la xoojiyo shaqadeeda oo kaliya lagaga baxayo geestooda iyaguna waxa munaasabadaasi ka hadlay Dr. Adna Aadan Faadmo Ismaaciil maamulayaasha iskuulada caafimaadka ee Hargeysa Burca iyo Booramaad iyagoona ka waramay ahmiyadda ay bulshada u leeyihiin umulisooyinku waxaana ka mid ah hadaladoodii ka maqan waxa ayaan daraa inagoo layna siiyo aynu helo awood u helayno inaynu hooyo walba u helo waqtiga intay uurka leedahay iyo horteedba inaynu iron and folic acid siino inaynan waxgelin ku filan hooyadii siinan oo ay marka lasoo la siiyo kiniinkii ay muska ku taabaso ay tahay wixii kiniinkii ba la siiyay waxba layna qaban waxaan dareemayaa hooyadaas in waxgelin badan oo la siin lahaa in hooyada lagala waxsaday lagala bakhaylay hooyadaas aanay inaga helin anigu idin odhan lahaa dadaalka aan badino dadkeenna aan daacadnimo ugu shaqayno maaha inaynu qoyska ku hadlayno waa in intii layna baray aynu qofka u qabanno oo aynu naxariis ku darno maxay noo dheer aynu madaxa kala dheerno dad muslimayno waa inaynu dadkeenna أكثر بدن بيو كهلينا سيدا عقل المشقين ما أنت آد بان أفرح سنة هاي إن عن كسو قيب قلوة أما أنو كم من نقلنا إن حفلة دني لوغود البادة دي يوم ما أنت أمو نسوين كأدونك
ومالين أتقالي أه ومالين مدن إلا حصو إلا وهم بلي يمر وافيس مش كذا ونكسن مدو ذو هيا مدو شذا هيا مر وافيس كو وعدة لك ولا أنت مرك أهر رئيس وقف قدوم كو إيمان يوم وأنا عدة سبوت ذا بكان كأكتيسة تاجن يهدي قدوم كو كتجاي مر نبأ أن كفر قن أكتيسة مر وافيس كو حلا يلا ذا يأكل إنا يهين with woman يعني وقف مركز تلا تاجن هو يدل تاعنا ويان. هل كمان تروحين تشوفنا دبالتك المرسوين كاتونكا يو قرآن قصوما للان وحلا هاي حمبليو حمبليو ما شاء الله إلى هنا وردوا معنا بركيسا. وحنا حمبليين يا عادي أنا حمبليين يا سلبريشن كان درسنا نوي فريقة عادي أنا حمبليين يا عادي أنا حمبليين يا مريض تاني معي. Ya qabil bay hadda waxaanu salaamay mashallah tabaarakallah halin bay nootaayeen aan ka soo qayb galno وحنا تعب بدن أي في كل بدبهدة هو يدي دوانك حلقة ومشا كهر ومش حلقة ومشا كتبتو حلقة ومشا كتب وشقا داركيس انتا صورن نسوت حانت هاي وحويا المجاهدين تعاف ما كانوا صنع يوين فريقا ليلة أو كسعتي UNFPA يشدوها وزارة هرمرنتا عافماتكا اي قبل كمرودتشاها دكتور مستفى ايا يقنا حضل كقاتي حضل كمان بدين ايو بيكوز دادكي ايقا اكسبيرينس بدنا او كسو شقيني من ويفريقا ان بدن صوشيغي لكن حربا اينا نهايلايت غرايو محيطه معناها مانتا انو استعمالني Vital Climate Solution او واي ان وغهلينا International Midwifery waad ogtihiin adduunka imika waxa jira wax la yiraahdo climate change ama cimiladii natural ka ha ayaa isbedelay that's why sanadkan hadaa u fiirsateen waxa aragteen in kulaylku aad u badnaa floods baa wadanada qaar kood ka dhacay sida dubai oo waligeed ama imaaraadka oo waligeed xataa roobku ku yaraa wadanada qaar kood kulaylki daraadeed baa dadku waxa ku dhacay heat stroke ama heat health issues marka dhibaatadaas oo dhan waxa keenay waa climate change kan ugu jira hadaba midwives ku waxay ka qaban karaan climate change ka midwife waxay u yihiin laf dhabarta caafimaadka meel kasta ay joogan internationally ka ugu badan oo climate change ku u dhibaato u keeno waxa weeye hooyooyinka iyo caruurta yaryar ama dadka vulnerable ka ah dadkaas oo dhan iyaga u nugul climate change ka midwife kuna waxa weeye dadka ugu badan oo u shaqeeya ama u gargaara hooyada uurka leh ama ilmaha yar ee babies ka that's why today in the International Day of Midwifery, we are focusing on how midwives can change or can be the solution for climate change. Manta aad baa loo dheeraaday in laga sheekeyo muhiimada ay umrusooyinku leeyihiin bilaadanka iyo dalka labadaba ha ku dhaga maanta wuxuu xuseeyay cimilada kii sanadkii horena wuxuu xuseeyay cimilada marka halka waxaad ka dareemaysaa in haddii cimiladu wax iska bedelaan ay nolosheenna iyo dalageenna wax soo saarkeenna wax iska bedelayaan haddii ay wax soo saarkeenna wax iska bedelaanna waxaa dhacaya all complications of deficiency of vitamin of nutrition macnaheedu nafaqadeeniba hoos u dhacaysa haddii nafaqadeenu hoos u dhacdana waxaa badanaya malformations neonatal malformations macnihii inay noo dhashaan caruur fara badan oo qaba xaalada caafimaad waada u fara badan oo ay ka mid tahay in vitamin B12 ama folic acid deficiency oo spinal bifida iyo hydrocephalus iyo wixii oo dhan ay aad noogu bataan iyo ama congenitalis oo dhan ama haddii haarti tahay ama meelo kale oo neurological kale kusayn tahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Xasan Gaafadhi ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay shaqaalaynta ugu dambeysay ee wasaaradda oo sanadkiina dhaafay dhacday shaqooyinkaanu hayna mala laab qol iyo afartan meelaha ay ahayd waanu shaqaynayo goboladan u qaybinay gobol walba intay horo boqolkiiba afartan midwife-ka ayaa lahaa وقال كيلي بار لباتن نيرس كايالها
أنت كلا الديسبلينس ككلا عافمات وحي سقط تجين أفرتك صهرة. واي حويان أساس كعافمات كينو وهايضة. حرمت عافمات كأيو كصوب العظم. حرمت عافمات كأي تاني حوشيو ولا كوريو. وأنا لقبا مروافكو إنه وحي أي أباهن يهاي هايضة ويضة أي سوين كرتو. أما ها هاتو نترفشن كيف سكال كها أما داوينتي أما ثلاثي إنه يضو كشو. وحويان وأهل واجبة وإن مرهدا ذكرية قادتنا وإن سد يا قرسان إن أقل ما سميسان إن محاك ولا دين بريسكريبش كان يدوكا سميسان ودوين كاغرتان وحيد إذا نفصلنا إدي أمرك على المودان إن أوجد بسان إن أوجد بسان لكن وين يا ريسان وح بدن إناني إذا نافل وح بدن حارون تاني لو قبل كم قبل قبل وح مناسبة ده سي شهادة شرف يا أبو المرنة اللي قدوسي قاركم ده iskuulada caafimaadka oo kaali weyn ka qaatay sidii ay u soo saari lahaayeen dhalinyaro aqoon ku hubaysan oo umulsooyina.